muddo laba bilood axmed waxaa la yiri wax dhaqdhaqaaq ood samayn kartid iyo wax siyaasaddan jubbaland garaysay hawsheeda ood dhaqdhaqaaq muujin kartid ma jirto barta ku istaajal waxa aad qaban kartid waad qabatay ciddad ka xanaajin karto ka xanaajisay waxa weeye the only warqadan ku wadana si fiican warqadaha dialogue waxa ku qoran dhan si fiican u fahan baa lagu yiri si fiican oo qurux badan oo sharaf leh warqadan u fahan baa lagu yiri waxayna ka timid balidnaar international community waxay ka timid secret consulka oo international community ka timid balgur raggii viitada lahaa raggii magaraysaay rabay soomaaliya inay burcad badeed dambeeto iyo argagixiso dambeeto ay dib ugu soo noqoto aana diyaar u ahayn yaa warqada soo saara la yiri adiyad maaha kenya maaha ethiopia maaha baqbaq maaha africa union balgur marka waxaa lagu yiri warqadan akhriso muddo laba bilood ma siman karto axmedo wuxuu yiri magaraysaay tolkiisii ku soo noqday inta uu soo noqonin ba axmedo wuxuu qabsaday 48 hour hadalkaygaad u dhigiso 48 saacadood iyo axmed madow qabsaday 48 saacadood axmedo warqadii waa qaatay hadalkaygaad u dhigiso laan dheerayaal dhalay waraa reekarada is diyaariy wa soo socona hadiyad dhigiso hadalkaygaad u dhigiso geedanaar adeerkay wuxuu yiri 48 saacadood aniga hadlaysiiyo waxba ku siin mayna lagu yiri 48 saac go-aankaada iskale lagu yiri ama waxaan ku niri samee oo hogaansan or waxaa lagu yiri orodo waxaad doonta samee baa lagu yiri axmedo 48 hour buu qabsaday odayaasha reerkiisii qabiilada dhan kusoo noqday wuxuu yiri nimankii international community-ga ahaa nimankii beesha caalamka ahaa weliba kuwii magaraysa ikaadikaadikaadika aan habartaa blogray aad iyo blog qorta balagiis hadalkaygaad u dhigiso wuxuu yiri reerkiisi intuu kusoo noqdo dadkii kusoo noqday iyo la taliyaasha feegaha iyo magaraysa qiyaaliga kismaayo ka socotay intuu kusoo noqdo wuxuu yiri warino nimankii ogaadin u dhegaysta ogaadin kalena ma raa cabdilo kale xataa ma warre warfaa u dhegaystay war baasha waa kulushahay baasha waa adag tahay aad iyo aad bay baasha u kulushahay cuntahay wuxuu yiri nimankii warqadaasi keena anigana 48 saacadood baqaad waxaa weeye haddii aan hadda u hoggaansami weyno oon raaci weyno boolosiga iyo waxa ay rabaan aan raaci weyno waxaa weye natiijo xun baa inoo imaan karto dhib badan baa inoo imaan karo marka maxaa samaynaa hadda marka nimankii reerka u ka dhashay iyo ciddii waa kala jiray axmedooba guryo badan iyo xawaalado badan iyo businessyo badan buu caalamka kasta intuu shaqaynayay wuxuus lahaa dowladda ku yara adkaysid laakiin xaalada hadda waa hadduu mar duurku galo ama xaaladda ay xumaato u ka dhiga adeega beesha caalamka sidii qadaafi waa la arkaya soo meelaha la jijiiday marka beeshii buu kusoo noqday beeshii wuxuu ku yiri xaaladdu waa saas qaar waxay kula taliyeen waxay dhaheen sida aad wax u wadid ood ismuuji lasii beesha caalamka xataa waxa ay samayn kartaa arag ila waxa wey jaahil beel caalamba ma yaqaanaan warqadna ma yaqaanaan war adduunkan waa la isdilayaa wallahi been ma rag ka awood badna axmed oo dictatorre oo military wasto yaa horey loo soo baabiyey beesha caalamka la iskuma diro soomaaliyadana arkaysinta saa unbeed ogaatee soo ma so shalay maa la ogaanin in beesha caalamka iska leeda baarlamaanka hordayo dacwada gaalka loo dacwoonayo fiqiga taagan maadna daysiin maad daysaan maad faraha ka qaataan yuu kuleh bal dhagaysta hadalkaga dhagayso madaxweynihii soomaaliya iyo jubbaland iyo kuwa joogo iyo yasayaan mid yaroo un a oo kii horeba dowladdu ay fiijiso yaa loo nacamleynaya yaa loo ordaya war beesha caalamka shalay inay dowladda soomaaliya iska leh dalka soomaliya ayadu leedah shalay horta anigii caddaatay adya sida axmed madoobaha ordayo wamgar madaxweyne ku-xigeenka ordayo hebelka ordayo islaanta ordayso dhahayo beesha caalamka waa noo timiday sawir baan la galayay beesha caalamka war yaa un maxaa farmaajiso kii hore sootuu farmaajo buri war waxaan anaga noo shaqeeya naadiya dalka madaxweyne uu leeyahay madaxweyne maxaa abdullahi farmaaja ka ah madaxweyne ka kaasa ahaan doona weligii waxaa weeye xaqiiqda waa inay ogataan marka halkaa ii istaajiya marka axmedow reerkii ku noqon reer faa amre cabdilay wuxuu yidhi miya xaaladdu waa sidaas xaaladdu waa bariga dhexe maxaan samaynaa qaar waxay kula taliyeen reerka hadda waa kala jabay qaar waxay kula taliyeen oo yidhaahdeen waryaada sidaad axmedow hawsha u wadid u wad oo dowladda soomaaliya iyo beesha caalamkana aan birta ugu dhufanno waxay samayn karaan aragno rag kaloo ganacsatayaale nairobi guryo kule iyo dowladda kenya qaarkeed kuwii la tali leh waxaa la yidhi waryaada raali noqda lagu yidhi international community weliba security consulorka waxa iyo haddaad ka hor timaadaan waxaa lagu yidhi waa cabsi wey china cunaha ku dhagaan rasia cunaha ku dhagaan maraykan naftarkiisa cunaha ku dhagaan baa lii marka iskad waxyaabahaasa gelina si diblomaasi ama aqliya wax u wada axmedow 48 saac maanta hadalkaygaad u dhegeyso mar walba hadal baan idinka tagaa maanta hadalkayga si wanaagsan u dhegaysta 48 saacadood yuu axmed madoobe qabsaday
بيش عالمك إيه نكي يو انتشال يمينا ورغد با لوكيناي لابا بيرود وانا ديبو نكتابا اللي يولي دورشدان ماشي ساقالي تبانك ربين نيم دحوينة كسبيان ماشي ربين إنين بيمبين إيه قيالي نين إزدورنا يوي قيدا نار عيارتك هذا ليش عالم كو اكاك سور جدو ويقولوا تقال كوز نين إزدورنا ياتاي نين أساقي ما إزدورنا يو أولريدي والوغيا أولريدي وزيرو داد يميو كوا كوا شقيان دا وزير شقيان إن مقرنا يساي آديان إن مقرنا يساي إسكو عانا شو ربتد أدو إسدور ربتد أدو اللان ديرا تاي أدو اللان ديرا لان ديرا تاي إن هاد إسكت نكتر عدو البو يكتر مقرنا يساي آديان من سوطة واكسو بحاي وك هذي دحتال بأنو قلنا من سوطة واكسو بحاي وحاسو قلي ستيد لدو هو ويسكانسن يس و 26 مينت سجران ميغا هاو مانا مينت سجران 26 مينت Yeah, 26 minute burn. This is Wisconsin. عادي ما. وضد هالشيء وضو. سفر بقى وسعودات. هذا اللي قصو جاري وصلوا هذا. وويس كنت بلوه. بنت جاري وين موضو. وجاري روي ما شاء الله. وحاول سعودا مجال هذا. تورونتو كندا. تورونتو كندا عادي. تورونتو كندا. هذا وحكنا قا مجال هذا. أمريكا كنا قا قايا. كندا وودا كريتو. درس كنا عادي. أنا نيروبي كاب حياة الشو هذه مركا إن أديت وحاوي يجرت واللح ما تضوب بقوله مايل عمل وين قرصة و almost 700 مايل وين تضوب بقوله مايل مقا كيلو كيلومتر بين قرصة وحين قرصة هذه كا و double كوس مايل كا يكيلومتر كا كيلومتر كا كبر هذه مركا كندا لما استعماره إن قرصة لمي كندا لما استعمال مايل كا وحي استعمالان كيلومتر وحال لا استعمالان ما قرت هذه ماشي هذا اني هلكا 65 لحدني شن مايل ان كغه سونايو او ما قرسا انت كو درا فرغرين دو كا كندا كا وحي نقرسا 100 كيلومتر قرسا واغ عربتو ها سو حصل جير 120 كو غاري كو ودا ليدر مكتاديه ماركا ما شاء الله انت غدال غسو غرتو ويس كتبلو ها او سفر ما انت كجرو احمد سغ ها 800 كيلومتر ما adigu waa meel aan soo 100 kilometer amal baan daqaaqaya saacadan ma socoraya sida hadda qurxoonahay ma sha Allah ee taraaga ku shaqeeyay taraaga weynka waa taga Mexico Canada meelaha dhowa tagna laakiin waa different way garaysa gaariga kasoo hadlo oo taraaga weey waa ka duwan yahay ka yarka because hadda lama shay daawan waxa weey sariir bulle hadda kan waa decap waayo sariir malaha aad iyo sariir malkan maalintii lagu shaqeeyay hadda kan baa tusaya garaysa aad iyo سفر سفر قرب سعودا في ناله بابورتو وويك وحكوفي عايك وويك مركب وضو وجر جاجي ويوصل ما قرت مركب داشد ودد الجيس كذا مقرر ساي آذي آن نقرر سا آذي مركب نقتيد يا مقرر سا إسكت جيسا سر بطاله مستحى يرى جدود رجع تب بيوضع رتب بمرنا مستحى إسكت جري يا ترتيب بس كسي حنا يا وبجر جاجي وصل هذا كيرك مركب وحكي قد وياي قرية حتى سارها وحكي قد وياي هاي برا نقرر سا بيها كوكو بدنانيو عند أبتاكا كوكو بنداري بيقام عاقو بيان عبي هادية حتى بركة دويدة كله كسو دقاقي already قبل باسو دافي وحسو دافي قولكا منسوطا كسو بحي قولكا ويسكنسا باسو قري ويسكنسا وحاكو حكتو شكاكو مقالة ليرا مقالة شكاكو ليرا هذو إلنوي إلنوي بيان قلا يا إلنوي أذيقا what time 2 o'clock right now give me 4 hour كدر أذيقا لابتا مركة تاي 5 o'clock و local time كمريكا يان قلا يا إلنوي قلا يا شكاكا نحمريا isla 94 kan hadaan saarnaa Minneapolis kasoo baxay ya ku tagayaan Meldo Detroit Michigan ha hada garasho meesha baabuurti waxa lagu hagaajiyo Ford ki degayeen James Siga halkaas aan ka galaya border ka insha Allah let me see horta masbur moota wa ya hay barbaray moota markan Ahmedo aad iyo aad ugu raaxaysanay waan maama hadan dhawhan wali soo fogaan listen the passport باسبور وان هستا وكاس هذه باسبور كير خلو مرا مقرر سا ان وما بهني باسبور كبوكا اي وين وما بهني وحرو بهنا هاي باسبور ك ير ير ك هذه ان ليتس سي ليت مي اندف غاريا مركا كندا هذه سيده بابور ير اودتيد جاست او ريلاكس غريني سيده مسافر وسعتيد وما بهند باسبورك وين ابوك وما بهن هو بانت باسبور كارك اي ديغا هذا من صوت هو لبدا وجد سرير بولاي بالكاس كاسو كلاس كدح درنا واسكن راح يسريسا ما شاء الله
halkaas dhaxtaalka halkaas ka kaga tagay naadiyad marka maanta safar baa u socda waa sidii adeerkay dabacaseer hadda ka hor magaraysi naadiyad marka waqti badan baan haynaa waan isla joogaynaa waan sheekaysanaynaa waxa xog badanna waan idin hayaadiya safartaad bay dadku jecel laba kun iyo laba boqol oo kaar magaraysi ma aadiyad waa ID kaarkaas waxaa weeye markaan u baxaya Soomaaliya oo kale ama Nairobi oo kale ama Afrika oo kale aadayo yaan magaraysaa baasaboorka weyn u baahan oo lagu dhufanayo istaamka soo hadda kareed oo kaleeto waxaa weeye efication baa u socdaa ID-gaas iga qaaday waa marsanayaan then they okay they don't have no problem magaraysaa aadiyad marka dublow Trump kama boqo because of American citizen weeye oo magaraysaa aadiyad shini sharci iska istaanaya laan dheer magaraysaa marka halkaasaan kaga tagaynaa waxaan rabaa in hadda siyaasadda ku soo noqono qarax khuta la arkaa aadiyad qarax khuta meesha lagu soo qoray ninkii qarax khutaha maan saddex qof baa la dilay Muqdisho asoo soo quriyay maarkin aadiyad waan aadi doonaa Muqdisho safartana waan idinka sheekeynaya hal mid aadiyad xaggaas waa weigh station baa lahaa waa checkpoint wey baabuurta waaweyn markay gobolka kasoo baxaan waa wadan wadan camal wey markay kasoo baxaan Minnesota kasoo baxeen because Minnesota technically waa wadan kale wey markay wadankan kale ama Wisconsin state kale markay soo galaan all the trucks baabuurta waaweyn oo dhan xamuulkooda anaga kuma jiro anaga xor baanahay dadka baabuurta yararka wato all baabuurta waaweyn markay kasoo baxaan Minnesota oo magaraysaa ay borderka Minnesota kasoo gudbaan oo soo galaan borderka magaraysaa aadiyad borderka ay soo galaan borderka Wisconsin markay soo galaan they have to stay state-ka wuxuu leeyahay checkpoint uu leeyahay oo meel weigh station xaggaas ay marayaan meel bay ka fiirayaan weedka culayskiisa ay fiirayaan waxay kaloo fiirayaan darna maashaallah inay taarikada iyo federaal wiil baawurtan waaweynka wagtan culayska iyo warqadaha iyo waa hadday rabaan way sidaa ka dhigayaan hadday rabaanna way sidaa si deeraya macnaha waa randomly magaraysaa iska istaajinayaan laakiin weedka waa inuu culayska gaariga aad wadid waa inuu magaraysaa aad iyo aad u degan yahay weeye oo legally federaalka because hadda Mareykanka waa sii Soomaaliya kale tawi waa federaal weey magaraysaa state kan sharci buu leeyahay governor buu haystaa magaalo madax buu leeyahay police buu leeyahay ciidan buu leeyahay daraawish buu haystaa laakiin waxyaabahan dadka laakiin xor weeye oo laba dhahay leeshigan hayo ID-gan haysto waa Minnesota ku qor hadda meelaha u qabta layba dhahay wara adigu reer hebel baata indiyaanka ka yimid baata layba dhahayo Minnesota laan dheerna dadka xor weeye waa fasax weeye qof walba ta federaalka amerika war waxaad nayada markaad yaa siigil ma siyaasadda nagu celiyaadiyad siyaasadda inagu celiya let's go back to the siyaasadda ku dhoqono marka warka aan anigu idii sheegay waxaa weeye axmed madobe 48 saac buu qaatay talada waa ku cakirantahay talada aad iyo aad bay ku cakirantahay wax uu sameeyay ma garan karo hadii uu hadda isma casili kala koray di magaraysa definitely hadda axmed madobe waqti uu iscasilo ama uu xilkan ka tago ma jirto dhageysta hadalkayga dhageysta laakiin hadda xaaladda u dambeysa ee ninkii UN ka yimid ee beesha caalamku soo dirtay xaaladdiisu waa xuntaa axmedow marka 48 saacadood buu qaatay xaaladdu aad iyo aad bay u adag tahay reer tolkii iyo reer cabdiliihi sandanadii waan sameynaya iyo beentii qiyaaligii uu noo sheegay uu yiri culiyahan waa ka adkaanaynaa qabeelada kale waa ka adkaanaynaa ee sandanadiina dhici meesha u lahaa waxaa weeyaad yaad beesha caalamka ka xoog badisay halkayga dhigaysta beesha caalamka ka xoog badisay axmedow marka hadda baashu waa wararsantahay ma wuxuu sameeyaa labada bilood ee la yiri dib u dhigaa doorashada mise sidii uu u socday ee hooshan u socotay uu u watay ee beenbeenta ahayd ee qiyaaliga ahayd ee waan aanaa isku caanashubayo anaa madaxweyne anaa ugaase ma siibuu sameeyaa axmedow marka talada waa ku adag tahay aad iyo aad bay u adag tahay duqbulow ku raaxaysanayaa aad iyo aad bugu raaxaysanayaa laakiin xaqiiqda dhabtan idii sheegay waa fursadii ugu dambeysay ee axmed madow la siiyay axmedow waxaa lagu yiri haddaad rabtid inaad si sharaf leh cizi leh hadaynu idisha si cizi leh oo sharaf leh haddii aad rabtid inaad siyaasadda soomaaliya ama rajo kaleed adiga noloshaadan ee rajo kaleed waxaa lagu yiri laba bilood ilaa la isaga keenay guddigan fiir guddigan waa in la baabi'iyaa waa in labada musharaxiinta kala fadhida la isu keenaa waa in magaraysaa baarlamaanka beenbeenta la kala diraa waa in baarlamaan saxe oo odayaasha saxde war hadalkayga qor weyna dhici soo hadda xildhibaanaan samaysanayay guddoomiyaal la samaysanayay howl baan wadanayay xaalad baan wadanayay waxaasoo dhan waxba kama jiro baarlamaankan waa la kala dirayaa dublo hadalkiisa dhigaysta
بارلمان كان فيك بو نقنيا وحالا اسكو دفنيا لبدا بارلمان لبدا بارلمان لبدا غرب كل دواقين يا الله اسكو دفنيا وحالا اسكو دفنيا غوديغا مسرحينتا اسبدل دونك اي كو دواقين اي غوديغا احمد مدوبا او سمي حمسه اوتي اي فشلمي يا الله اسكو دفريا ماشي ولا شو تقيا وحال ربا ماشي الا النبضيه اي بهاش اللي دجيو بهاش اي استاكتار وحاول فريسريو وهاليو نكي لورنيا احمد مدوبه ايا وقرشايا ايا مشرعينتا وحي سمينيا قد لو قنع سيهي قال لا كايستا قد لو قنع سي الله سمينيا جبلان لو ود دنيهي جبلان لو ود ليهي جبلان لك الحكسنين هو ناكسن او قروح بدن او شرف له او بيش عالمكو سو ناكسن او سو دويسو او مقرسه دولته الصوماليه سو ناكسن او سو دويسو تاسا على ربا الله سمين احمد ورا وحو ربا انا استورتي انا اسكو سبي انا نفتكيك دبره وا استور رياضي ودي مقلي اساسا أنا النفطر كيجا دغبلو وأنا إشدور ريا أنا أسكو عال شمي دو سمالي نبى فوضى نقرس لا مرة ومركن فوضى واللوجي أحمد مذوبة مدام والعقد هشتو مدام وود هشتو مدام والنقالي هشتو مدام وحول بهشتو واللوجي لا مرة وحش بيش عالم كنا مرات هذا بيجيش إتو كي النفطر كيجا أحمد مذوبة وهوست قوة أمة لأني كي أنا يسوع ليش والله كي النفط كذا مرة من باس ولا يكل قول مم دتك نيروبي جوجا ما دتك إسكندو هنا هاي ريركا عقدات دوا تشي هاد ريركا ما ده وقب كشي ريرك إنتو بقب كشي أنا وح كلام مغلط وحان وحير بري دي شيء قاعد ترجل دقيس وحد ركش شا ناق أم أضي أم قف إسكندو هاي ريرك محو حوج شيء شا بركان سو حكود هور كان بيب بس عدا أومار هادو سن سو صباري ما ها سو ريرك الشيء شا نفتك إسكندو ما يا أومار وها بالك ورحدك صار ما يحدك وانين جل عشان دبر كان لقى سعر هاي وانين مقرر سعر سومالي وقت الكاريرك ديلينا ويحاول وكقنع سيا احمد مذوبهن اي كينيو ولا تو اي ادومي دبركه كسارنت اولي بلا سيبه ديلي يو كقنع سيا ليش معناها كيان كان احمد مذوبه دبر كسار اي اسغا وته ما وجهدو خو كله ما اسكدا اسكدا معناها كين اسك داف مقرسه كان وحاوته دولتي فدرالك وته سلان هادلي درات صبح اي ذكور اريغو اوغادين كل اي حرته اه وا اني إن ولقي قميص أركي إن ولقي لقميشنا ولا شيء أنا لقميشنين أو ولقي ياليه أنا بسيط ده فارك أنا رن إيه ولقي ياليه قميص جديدو سومالي نمدا أدي أدو جعل بنا مقرسة سومالي نمدا أدو جعل مدحوني يسون وفرماجي هاي رئيس الوزراء يسون وخير هاي عاصمة دي يسون أي مقدسة هاي هذا عاصمة ده إذا نيروبي ماها عاصمة ده إذا أديسابا ماها عاصمة ده إذا وحاوية مقدسة وي وأنا أقول قال سماع مدح وراء هل كان مركب مدرسة هل كان استاذ أحمد أبو كينيا وحاوي دينيره مدرسة وحاوي وسياسة ضبط بكربة لكن مهم ده هو إن دتك كينيا كاد أبهين مركب بدل لقته وحاوى نقاله سوق التركية ده الحيز كها مليند إيه مدرسة مباسة إيه مدرسة حبه إيمان جري عدان كي أسو حاجة بيحجروا لنا الشباب كوكب الصيص الشوابنا لوك ما تما دو بودر كان يا غارس يدهب يا سوماليدا ما سو دحمرتو حقا ان عاس جبد هوسه دولكن مقابل كدغي هي waxa way badi iyo jasiirada badan oo Soomaaliya waxa ku sugan alshabaab ku sugan doon bi qaatan marka milindi iyo mambaso waba less than magarasa 3 hour badde oo doobaha dheer ay markay fuulaan maba loo baahnaa wadadan dheer ee gaarashi xag la soo mariyo loo baara marka bad waxa soo qaadana qolada alshabaabka hubkoodi iyo bamkoodi wuxuu qaanaa doon bi raacayaan drrr milindi tagayaan saddex cadaan bay ku soo dhufanaya marka dalxiiskii dhaqaalihi ka soo gal jirkeeya dhaqaalaha ugu badan ugu badan ugu badan ee Kenya ama ay garaysay soo galo oo soos ku badan waa dalxiiska weey goos safari ba ku taalo oo dhulki libaaxyada iyo magaraysay safara iyo safari labada isku mid weeyaa diya safari waa dhul geela geela yar ku dhig libaaxa iyo duur joogtan wild ka ah weeye ee gaaladu aad ku jecel yahay national geographic laga soo duubo okay en garaysay mambasana marka waa beeski weey mambasa waa meel raaco waa meel bade waa meel magaraysay qofka inkastay kulu shahay allo mambasa aad u jecelaa magaraysay dhowr maalin baan joogay waa magaalo relaxed waa magaalo hurdada ku fiican waa magaalo habeenka caweyska ku wanaagsan waa meel afrika waa paradise ka afrika كوي ويوروب تا افريكا سبب تو هبنكي لا غاشد وغرسا نيروبي اسلي يا ميلان او مغرسا رفته بوق ما ها اديات مغرسا وا ميل يرو دغن مغرسا يا اديات انا حيبر ليدهي مغرسا يا اديات سومالي واه سومالي تراغون مو جد وان سلام يا وريا اريا ارا اذا تشار يا ما انا باش مقدري وسو دافاديات بركه بقرسها
marka man baaso waa magaalada marka uu dhaqaalaha dalxiiska soo galiyo way magaraysaa dhaqaalaha dalxiiska soo galiyo oo hoteelada laga dego marka Axmed Madow sidoo meesha qabtay waa tii genocide ka dhacay Garissa waa tii man baaso dadka lagu lahay waa tii Malindi dadka lagu lahay marka Axmed Madow marka dhaqaalihi Kenya dhan cunuhu ku dhigay marka Kenya hadda somebody ka yara bedelan bay rabtaa at the same time na horo badan bay isaga jirtaa xaalada adiga idaacadaha waaweyn national TV-ga iyo idaacadaha jornaalada waaweyn oo dhan macnaha waa legacy they want it they need to change him they want inuu dhaqaalaha soo noqdo oo in gacan bir ku qabto oo magaraysa la dagaalamaa Al-Shabaab Kenya danteeda taas ugu dirto waa waxyaabaha hawlaha marka ka hadlay aad iyo marka ka bax oo waxaan ku noqonayna Axmed Madow Axmed Madow waxa la dhiiri waa hadalka ugu dambeeyay weey waxaa la yiri Axmed Madow waa idin ka sii tagayaa waa isku soo noqon doonaa waa wada socoreynaa insha Allah haddii la yiraahdo safarta waa caadi maaha waa safar aad iyo aad qurux badan waa ilaa iyo Toronto wey Toronto Canada ma garanaysaa Minneapolis Toronto wey oo dublo dhaqaaqay aad iyo aad insha Allah haddii la Toronto waan tagi doonaa meelaha qurux badan baad isoo duubi doonaa waan galaa inta badan waa kasoo dhuuntaa aad iyo aad baa kasoo dhuuntaa ma garanaysaa waa tagaa magaraysa aad iyo aad dhac oo dhigsan miya meelaha ma tagaa waa soo gala ka tribka vacation ahaan baan u tagayaa laba wiig miya wiig ba joog rabaa insha Allah haddii ilaara asxaab badan iyo garanaysa ay faamil badan baan ku leeyahay aad iyo aad waan saarki doonaa insha Allah marka ugu dambeetay aan ku noqono siyaasadda nagu socoli alla dadku war jecla wariyada maba dhaqaaqaysaan xataa ya laba boqol bay naga tagtay saddex boqol qof bay naga tagtay magaraysa aad iyo aad kuri sideed boqol lagu taagay ma dhaqaaqayaan way aniga si dhigisay marka waxa way hadalka ugu dambeeyay idin ka tagaya bal hadalkayga u dhigaysto ninka la yiraahdo Axmed Madow waxa la yiri magaraysaa laba bilood doorasho dib dhig doorashadii Jubaland marka guuli gobanimo Axmed Madow hadduu dagaal qaato beesha caalamka la dagaalamay gooni weyn laakiin muhiimadda qodobka shale ugu weynaa ee Axmed Madow sida hoose loogu dhiibay waxa weeye in uu doorashada Jubaland laba bilood dib u dhigo uu sameyn karaa isaga 48 hour buu qabsaday inuu go'aan qaato la tashada kuumada la tashada reer Cabdulle sandanadii dhan la hadlo waxyaabasna laakiin kama dambeysa hadalkeed waxaa la siiyay Axmed Madow lagu yiri waxaad haysataa magaraysaa waxaa waqti maysa warqad oo tashada muddo laba bilood doorashada dib u dhig hadalkaan la isu keeno dadku nabad ha noqdaan dadku magaraysaa ha la soo dhaweeyo walaalo ha noqdo Jubaland xabad ka dhacay ma rabno group kala loo tagay waa loo sheegay idinkana is nidaamiya lagu yiri isagaajiya lagu yiri doorashada dib loo dhigaya la heshiiya hadda magaraysaa haddaan arintaas ku guuleysano qaraacdii qaaqda joojiya lagu yiri maadi salaam ya insha Allah hadduu ilaahay raado waa wada soconaynaa markaan jikaa ka gaarana live soo geli doonaa ee waa wada hadli doonaa adiga waxaan rabaa inaad safarta waa isla safraynaa adiga aad baan safraynaa magaraysaa waa waa iska dublo haa wey adiga sidni weyn gaarina weyn uu wataa magaraysaa adiga gaarina weyn waa wataa waa Cabdiweli gaas gaariga lagu qaada dari ay Cabdiweli gaas ba aad u jecel moogta Nissan kaadiya aska Japanese way ma qaar mise waa Korean Nissan waa Japan way aadiya waa garaysa Nissan Toyota aadiya waa baalada wataa kiga ka qatarsan aadiya baalkan wato yaa ka weyn waa baawur ni weyn weeye waa baawur ni weyn ku xarogooda weeye waa baawur garaysa aadiya garas war waa idin salaamaya guuleysta idin leeyahay Cabdiweli gaas oo dhahay ku qabsanid war yaa hooy hay u qabsana gaariga maaha kaagi ma garad marka waa idin salaamaya asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat waa ismaqli doonaa waana isku soo noqon doonaa aad iyo aad baan idiin salaamayaa aad Mumtaz Cali maxaa doqol isaga bax meesha haddaad jalas noqonaysid maseeraysid ila wasakh baa tahay isaga bax maxaad ka taabanaysaa ilaahay baa nasiiyey dhaqaalaha ilaahay laan dheera naga dhigay ilaahay ma garasay Axmed Madow nagu diray ilaahay baa dalka naga najecel waa soo shaqaysta laan dheera laan dheero maxaad maseeraysaa aad iyo inta kafto beegata inta kafto beegata waa idin salaamaya safarta usoo duceeyay weeska dublo waha warbixintii wataas inta ugu dambeysay salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.